Komishanka doorashooyinka qaranka Soomaaliland ayaa maanta magaalada madaxda gobolka Sanaaga Ceyri gaabo ka daafuray qaadashada kaararka codbixiyaha oo 12 bishan ka bilaabmi doona guud ahaan gobolka Sanaaga. Waxaana munaasabad ballaaran oo ay ka soo qayb galeen mas'uuliyiinta maamulka gobolka iyo qaybaha kala duwan ee bulshada magaalada Ceyri gaabo oo horeyn halkaas ka hadlay gudoomiyaha komishanka doorashooyinka ee gobolka Sanaaga. Mas'uuliyiinta saddexda xisbi qaran waayeel iyo haween kuwaas oo bulshada ugu baaqay inay ka faa'iideystaan muddada kaar qaybintu socoto. Maanta waxay ku saabsan tahay furitaanka kaar qaybinta ee gobolka Sanaag, kaararkii codbixiyeyaasha ee gobolka Sanaag. Gobolka Sanaag sidaan la wada socono wuxuu ka kooban yahay 6 degmo, 5 ka mid ah ayay hadda ka dhacaysaa kaar qaybintu. 5 degmo oo kala gaar adag, Ceere Fuweyn, degmada Ceere Gaabo, degmada Dhahar, degmada Badhan. Waxaynoo bilaabmayaa aan 12 ka bisha kaar qaadashadii baynoo bilaabmaysaa gobolka Sanaag. Waxaan u baahanahay marka inaynu si wada jir ah aynu uga wada hawl qaadano sidii aynu kaararka aynu u qaadan lahayn oo aanay waxba inooga beertiroobeen. Muwaadin, kareer Sanaag ahaan, meel kasta aad joogtaan waxaan idinku baaqayaa inaan kaar inaga habsaama iyo cod inaga lumaa midna aanu jirin. Waxaynu u baahanahay qof kasta inuu kaarkiisa qaato, waayo ummadi waxay horumari kartaa markay doorato horumariyayaal. Waan u mahadcelinaynaa komishanka runtii sida fiican ee wanaagsan oo ay shaqada u wadaan ee daacadnimada leh. Aad iyo aad baanu ka xisbi ahaan ugu mahadnaqaynaa shacbiga reer Sanaagna. Waxaan ugu baaqaynaa inay kaarka qaataan oo runtii fursadaha la siiyey ee 17-da cashaba inay ka faa'iidaystaan, iyo komishanadan kuwii shalay joogay iyo kuwa maanta joogaaba inay yihiin muraayadda Jamhuuriyadda Soomaaliland u horseeday inaynu la mid noqono ama aynu kaga hormarno dalal jaarkeena oo aanay ka dhicin waxaan maanta aynu daah furayno. Maanta waxa weeye fariinta la diraya waa sidii kaarka loo qaadan lahaa, looga hawgeli lahaa dad marti ah oo gobollada Soomaaliland inooga yimi inay iloobeen dadkaasi aynu u marti qaadi lahayn, aynu u soo dhoweyn lahayn, oo degaamadeenna ugu soo dhoweyn lahayn ayaa laydinka baahan yahay. Tiimka dhalinyarada ah ee aqoonta iyo dadaalku ka muuqdo ee gobolka Sanaag u xuleenna komishineera si gaar aan idinka mahadcelinayaa, wax qirayaa inay xilkoodii guteen. Waan la shaqaynay oo shaqooyin badan baan la qabannay komishanka runtii, oo maaragtay xagga communicationkan kala shaqaynay, haddana waan dhinac taaganahay, waan la shaqayn doonaa insha Allah. Sanaag waa gobolka ugu ballaaran gobollada Soomaaliland. Riboorkii komishanka qaranku soo qoreen sidii ay u dhacday diiwaangelintii, Sanaag lambar 1 bay ka ahaayeen. Faceskan labaad oo iminka kaar qaadashada, waxaan rajaynayaa inay sidii oo kale u dhacdo oo dad badani kaarkooda qaataan. Geestooda waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay taliyaasha ciidamada booliska iyo qaranka Sanaag, wadasaabka gobolka Sanaag iyo komishanar Cabdiraxmaan Dixood oo bulshada ku booriyay inay qaataan kaararka codbixiyaha. Waxaan leeyahay musharaxiinta ka ololaya in nin waliba kaarkiisa qaato waa run, dadku wuu kala fog yahay, abaarana waa jiraan, xaalad biyola'aaneed baa jirta. Wixii gacan la siin karo ha la siiyo. Nabadgelyo Ilaahay inuu ku dhameeyo. Waxaan leeyahay nabadgelyadana ha lagu dadaalo. Waxaan rajaynaynaa kaar qaybintuna inay si nabadgelyo ay noogu dhammaan doonto doorashadan aynu ku geli doono, hadday tahay baarlamaanka iyo hadday tahay goleyaasha deegaankaba, si nabadgelya wacyigelinaynaa goobaha kaarka laga qaadanayo. Awalan in amnigooda la ilaaliyo, in aan lala iman karin wax huba oo ay mamnuuc ka tahay, waxa kale oo ka mamnuuc ah burka iyo toorida iyo cid kastoo qofku qof wax yeeli kara, inaan lala soo geli karin oo lala iman karin goobaha kaarka laga qaadanayo. Waxa kale oo mamnuuc ah kaarka inaan kaarkiisa qofna qof kale u qaadi karin. Dhammaanba haddii ilaahay dhaado 12 bisha waxay noo bilaabmi doontaa maxaan ku dhahay kaar qaadashadii, qof walbana halkii uu iska diiwaangeliyey marka hore iska diiwaangeliyey ha u sii dhawaado muddada si aanu waqtigu uga dhicin. Maanta oo bishu tahay 8, waxaan halkan iskugu nimid inaan daahfurno qaybintii kaararka. Runtii maanta daahfurkan wuxuu ka dhacayaa 3 gobol: gobolka Saaxil, gobolka Sool iyo gobolka Sanaag ee aynu ku sugannahay. Kaar qaybintan 3 gobol bay ka bilaabmi doontaa bisha 12-keeda, hadii ilaahay ah.
waa wacyigelin aan dadkana ku wacyigelinayno sidii kaararka ay u qaadan lahaayeen. Tanna waxaan rajaynayaa insha allah sidii nabadgelyada ahayd ee hore looga bartay gobolka Sanaag inay noogu suuro gasho. waxaynu doonayna inaan isku wacyigelinno inay dadka horta kulliba ay u diyaar garoobeen qof waliba kaalkiisa siduu qaadan lahaa oo gobolka kaar dambe aan dub uga noqon. Midna waynu ka taxadirinayo kaarka qofkii muwaadinka ahaa ee lahaa in la siiyo mooyaane inuu meel kale maro. waa ka taxadiri. waxaanu maanta doonaynaa inaan qaybinno 40,502 kaad oo gobolku leeyahay. 5,499 waa kaarkii 2016 aan la qaadan ee dub u noqday komishinku gacmaha ku hayeen. 30,000 waxa weeye dadkii iminka isdiiwaan geliyay 2020-2021-kii 40,000 waxaan doonaynaa inaan dadkii lahaa gaarsiino. dad badan baa waxay isku dayeen inay kaararka urursadaan oo ay isku dayeen inay iyagu meel marsadaan laakiin way u suurageli weyday. markaasi aan kaarku inooga khasaarin qofka muwaadinka kaarkiisa ha lagu simo. waxaynu ka hawlgeli doonaa 210 goobo oo gobolka Sanaag ah. waa 5 degmo oo gobolka Sanaag ka mid ah. Yooni Sheekh Axmed, Star TV, Ceyri Gaabo.